KNN waa maalinta laada ah kooda bisha 8aad ee agosto sanadka 2022 waa maalinta 215aad ee sanadka waxaana sanadkan ka harsan 150 cisha hadii Alla idmo dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah maanta oo kale sanadkii 2018 wasiir oo ka tirsanaa xukuumadda xiligaasi shaqeynaysay ee uu hoggaaminayay Allaah u naxariistay Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cade ayaa is casilay xiligaasi waxaa jiray khilaaf u dhaxeeyay Allaah u wada naxariistay Ra'iisul Wasaare Nuur Cade iyo madaxweynaha xiligaasi Cabdullaahi Yuusuf Axmed maanta oo kale sanadkii 47 boqortooyadii Qaysar ayaa qabsatay dhulka Syria maanta oo kale sanadkii 1542 ciidamadii Faransiiska ayaa ka baxay gobolka Flanders ee Belgium-ka maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1543 ciidamadii Faransiiska ayaa qabsaday magaalada Palermo ee waddanka Talyaaniga maanta oo kale sanadkii 1816 golaha aqalka sare ee Mareykanka ayaa ansixiyay canshuurtii ugu horeysay maanta oo kale sanadkii 1914 dawladdii Jarmalka ayaa ku duushay dalka Luxembourg xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka maanta oo kale sanadkii 1934 Adolf Hitler ayaa noqday hoggaamiyihii waddanka Jarmalka kadib markii uu dhintay madaxweynihii xilligaasi ee Jarmalka Paul Hindenburg ugu dambeyn maanta oo kale sanadkii 1990 ciidamadii Ciraaq ayaa duulaan ku qaaday dalka Kuwait waxaana bilowday dagaalkii u dhaxeeyay Kuwait iyo Ciraaq gudahaana xubintii maanta oo kale waayay inta